kuxidno badda cas 24 tv maamulka gobolka banaadir ayaa sheegay in door muddo ka qaadanayaan la dagaalanka ka hortagga faafida caabuqa coronavirus shirkadda doobaadlaha maamulka guud ee gobolka banaadir waxa diirada lagu saaray si la iska kaashan lahaa covid-19 oo qofkii ugu horeeyay qaba caabuqa coronavirus laga helay magaalada muqdisho shirkadda doobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka banaadir uu shirgudoominayay duqa magaalada ana gudoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar finish runtii qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen canshuuraha iyo dakhli kordhinta ee caasimadda magaalada muqdisho iyo weliba bilic soo celinta nadaafadda ayaa loogu hadlay iyadoona ajendaha ugu muhiimsanaa ee toddobaadkan shirka lagu gorfeeyey uu ahaa cudurka coronova viruskan ee hadda socda magaalada muqdishona sida wasaaradda caafimaadka shaacisay hal qof laga helay cudurkaasi sidii waaxda caafimaadka ee dowladda hoose xamar oo runtii howlo muhiim ah ka qabatay arrimaha wacyigelinta iyo weliba sidii bulshada loogu baraarujin lahaa khatarta uu leeyahay cudurkaasi iyo ka hortagiisaba wax weyn ka qabteen iyadoo la dardargelinayo howlahaasi ayaa shirka lagu gorfeeyey wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale xusid mudan inay samaysay number gaaban oo ah 449 kaasoo loogu talagalay bulshada inay si toosa ula xiriiraan haddii ay dareemaan calaamadaha cudurkaasi uu leeyahay ama qof ay ku arkaan si markaasi wasaaradda caafimaadka ay si toos ah u howlgasho isla markaana qofkii waxyaabahaasi laga dareema loo geeyo xarumaha loogu talagalay in dadkaasi lagu haayo oo lagu karantiilo runtii maamulka gobolka banaadir waxauu faray gudoomiyaasha degmooyinka ka howlgala 17 degmo ee magaalada muqdisho in ay wacyigelintaasi mid lamida ay gaarsiiyaan bulshada ay matalaan ee ku dhaqan ee degmooyinkooda sidoo kale waaxda caafimaadka ayaa iyaguna la faray in bulshada nugul ee ku nool kaamamka iyo qeybaha kaleba ee magaalada muqdisho inay wacyigelintaasi ay gaarsiiyaan runtii shirka wuxuu ahaa mid maanta cudurkaasi coronavirus si weyn loogu hadlay iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid tahay amniga iyo howlaha kale ee u yaala maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose ee xamar caabuqa coronavirus waxa uu gaaray 107 dal dad badan ayaa u dhintay dad kalena cusbitaalada loo dhigay halka tiro kale la karitimay si loo hubiyo xaaladooda caafimaad waa maxamed yaasiin badaas 24 tv